قدوميها قولها الشعب كبار لما كصوما عليا الشيخ آدم محمد نور آدم مدوبة هي الشيخي إن عصي كجي مد مدحونها الجمهورية الصومالية وكعصديح اللي بندا إن مالك بريئة سوي مادان فدي عن عادي أهين إسلام أركان الله فيلا إن وفدي قاسي سوا حاضر مدحونها الجمهورية سي وخطبة كأدن حالة دقود دلكا وهل كاسي كجي شديو قدوميها هي الشيخي إن ما دام ما أنت أي صن شقلة هنا هسي شيء أي أهيد قبل قبل أنت عتبك كوباد الدستور كهسي شيء ماني كبريئة قلنا كدع دونه ونقد دونه مد أن عاد أهين وهل كاس خطبت كجديد دونه مدح وينها هين ما أنت إنا قبل قبل إنه عتبك كوباد قدرك يقدم بيجي سقال كقدرك كومنا إنه نقدر ما له أربعة دل بلاو كي لبات إنا بلاونه aya isku tuki labaad in barito la balaabo ayaa qorshideena ku socotay dadaal fiican la sameeyay marka kan doon dismaant wa gabagabeenina ilaahay idinkiis waxaan ku wareejin doonaa gudigaan ku wareejin doonaa barito oo la rabay kiikal in la balaabo shintiriska nooga aadana arbacada inuu balaabo markii hore shalay inuu dhamaado maanta la nasto iyo lagu socodayna sasidii aan ugu darnay ugu deegnay maartay shaqadeena umadaan u haynay marka barito arintii ahayd arin ba hadda soo dhacday madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray codsanayo shircan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo uu soo codsaday waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa walaab qodobkiisa 6-6 farqadiisa 4 xarifkiisa A iyo 7-7 iyo 9-9 waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqti loo baahdo sida daraadeed maana madama arinta dastuuri ay tahay waqtiga lagu jira dareemi kartiin marka sida daraadeed arintaas inaan maaragtay shirki bilaawisti inaan dib u dhigno ajendaha waa la soo diri doonaa gudigan ku celin doonaa ayaga jadwalka wax ka bedeli doona marka barito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arinta madaxweynaha soo diray xaalad dalku marahayo maartay uu soo diray emergency-gaas oo jiraan caadi ah ayaa soo dhacay sida uu la socda bari aan soo diyaar garowno dhamaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhageysino safarkii uu ku maqnaa iyo waxa la kulmay waad ogtihiin iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay waan filaynay marka arrintaas soo korortay xildhibaanada sharafta leh arrintaas loo diyaar garoobo bari dib aan u dhignay in otobkii labaad la ballaabo aad aad u mahadsantihiin taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo cabduqaadir maxamed CBA magaalada Muqdisho.